wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wufdigii uu hoggaaminayay oo ay weheliyaan cuqaasha iyo waxgaradka labadii beelood ee dhawaantii runtu dhexmartay iyo xireeyaasha labadaas dhinac waxay kormeer maanta ku tageen deegaanada darar weyne oo ahaa goobtii ugu dambeysay ee dagaalku ku dhexmaray labadaas beelood waxaana si wada jir ah u gaarsiiyeen wasiirka iyo wufdiyada kala duwan ee la socda dhammaan deegaanada ay degan labadaas beelood go'aamadii ay labada beelood iyo xukuumadda Soomaaliland ka gaadheen colaadaha soo noqnoqday sidoo kalena waxay u bayaamiyeen bulshada kala duwan ee deegaanada in la soo aftiray lagana heshiiyey colaadii ka dhex aroosneed labadaas beelood nabadda ay ku wada noolaadaan ciddii nabadda ka hor timaadana ay xukuumaddu ka waajib qaadan doonto ugu horeyn waxaa fagaarayaasha goobahaas kala hadlay dadweynihii ku sugnaa boqorka iyo suldaanka labadaas beelood labada jiif caaqil ee labadaas beelood qaar ka mid ah xilayaasha labada dhinac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland iyo weliba culimaawdiin waxayna yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno go'aan waxa lagu qaatay naftii nafdisha in la dilo aan waxba laga qaadan deemikii soo diyaar garoobay wuu fasaxan yahay ee xiniyahaya reerna maaha cidna maaha cid walbana saasaan ugu soo sheegnay waxaa kale oo jirta dadku maanta laga bilaabo sidiisiibuu yahay sidiisiibuuna noqonayaa soo sidaa diyaar uma tihidin waa la ysdhex marayaa magaalooyinka waa la wada degayaa waxayna kala qoqobay mushkiladduba waxa weeyaan sideennii hore aqalba aqalka ku qabsanaa saacaddaa laga bilaabo xamilkaa degaysaan oo beer weysaa degaysaan oo garaba tanaa laydinla degayaa soo diyaar uma tihidin reer dabadamaow salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaantee dabadeed waa arkaysaan inaanu wada soconno dhammaan madax dhaqameedkii waa ka halkaa maraya habarlamaan bohoye darays waana aragtaan boqorkii baa maraya anigaa maraya madaxdii wasiirkii daakhiligaa maraya ciidamadii qarankoo dhan baa maraya taliyayaashii booliiskaa maraya odayaashii guurtidii baa maraya wasiraashinjir weeye saydax ka yimi waa jabuuti duleedkeeda weeye ayuu ka yimi muxuu u socdaa madalxiis buu ahaa dantiyeenna iyo nabaddeenna u socdi waxaan idiin sheegayaa nabad baynu u baahannahay sanadkii saddexaad baa inoo bilaabnay waxaynu cabnay biyo colaadeed biyihii nabaddaynu cabno maanta haddii ilaahay ka dhigo maanta laga bilaabo biyihii nabaddaynu cabno xagga nabadda aynu u dhaqaaqno halka waxee maanta aanu idiin wadnaa waxa weeye dhibtii a ogeydeene aynu ku soo jirnay muddada labada sannadood iyo dheeraadka ah way dhammaatay heshiis bayna ku dambaysay heshiiska ay ku dambaysay qodobadiisa waxaa ka mid ah ninkii dambe ee waxdila idareesna noqon maayo bahana noqon maayo ma maqlaysaan mag damboo la kala qaadanayaana ma jirto reer gal iyo qac iyo tuulooyinka kale iyo baadiyaha iyo dhammaan deegaanka degmada ceelaf weyn darar weyne bohol iyo garada dhammaantood waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay cuqaasha iyo wafdiga soconaysa in la qaatay nabad rasmiga la qaatay go'aanka maanta soo baxay si kastaba ha ahaadee maalinna ma soo bixin maalin walba laakiin wax layslahaa arrinta waa la cidhib tiray sidaa unbaa loo qaadanayay maanta lama cidhib tirine waa la gungun tiray guntirka wax la yidhaahdaa geedka marka jirridda laga gooyo oo dhulka lagu simo go'aan waa kaa la akhriyey waxa laga bilaabo sidii go'aanka loo dhigay u xil saaran ciidamada qaranka bulays hadday noqoto milatari hadday noqoto wasaaradda arrimaha gudaha uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha guduhu waa go'aan gola guurti weeyaan waana la fulinaya waxaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey islamarkaana sheegay inay qaateen nabadaas la xidhay qaar ka mid ah labadaas beelood nabadgelyo caana in ilaahay na garansiiyo waana soo dhoweynaynaa go'aamada waa ku dhaqmaynaa waa ku soconaynaa ilaahayna uga mahadnaqaynaa iyo guurtida iyo madaxda noo timi gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka warbixiyey ulajeedka safarkiisan islamarkaana amaro kala duwan faray ciidamada goobahaas ku sugnaa maanta waxaa halkan laga jeediyey go'aankii labada beeloodna isku raaceen iyo xukunkii golaha guurtidu ay riday ciidamadan ee saraakiishan waxaan halkan usoo taagay laga bilaabo maanta mar hadday idaan qaranka u turayno mar haddaydan ilaahay awaamiirtiisii iyo dariiqii islaamka ee saxda ahaa aydan raacaynin mar haddaydan maatadiinna halkaa joogta aydan u turaynin idinkana laydin turi maayo sababtan taa u leeyahay waxa weeye haddaan maatadaa laydinka qaban silacaasay ku jirayo deegaanka intiisa kaloo dhamma wuu idin dhaamaa axmed mursal askar star tv ceelaf weyn